Bismillahirrahmanirrahiim. Kusoo dhawaada janaalka Somali Events. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso dhexmartay laba wiil oo saaxiibo ah. Balse intaan u guda gelin qisadan, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan kambalelkana furataan si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo dhigi doono. Laba wiil oo saaxiibo ah ayaa waxay wada dhigi jireen jaamacad, waxayna ka baran jireen kulliyadda dhaqaalaha ah. Aad ayayna isku jeclaayeen labadan wiil, waxaana ka dhexaysay nafta. Mid ka mid ah labadooda wuxuu ku noolaa duruuf aad u adag, mana haysan wax dhaqaale ah, halka midka kalena oo ku noolaa nolol aad u sareysa. Wiilkii faqiirka ahaa ayaa wuxuu awoodi waayay inuu iska bixiyo lacagta jaamacadda, wuxuuna go'aansaday inuu jaamacadda isaga tago. Wuxuuna u bandhigay saaxiibkiis oo ku yidhi, niihow, dhibaato ayaa i haysato, mana awoodo inaan jaamacadda sii wado. Waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo waxbarashada. Wiilkii ayaa ku yidhi isug, wuxuuna u tagay aabihii, wuxuuna ku yidhi, aabbow, wiilkii saaxiibka aan nahay waxaa haysato dhibaato, mana awoodo inuu iska bixiyo lacagta jaamacadda. Sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa aabbow inaad ka bixisid lacagta jaamacadda. Isla markiiba aabihii ayaa ku yidhi, bal ii soo qiimee lacagta laga rabo jaamacadda dhammaanteed. Lacagtii ayaa loo soo qiimeeyey aabihii, wuxuuna u qoray jeeg lacag ah. Maamulka jaamacaddana wuxuu ku yidhi, ka doonta bangiga. Wiilkiina jaamacaddii ayuu sii watay, wuuna dhammeeyey. Markii ay jaamacaddii dhammeeyeen ayay labadii wiil mid waliba waxay raadsadeen shaqo. Wiilkii faqiirka ahaa ayaa soo baxay, wuxuuna bilaabay ganacsi. Hase ahaatee ganacsigiisii Allah ayaa u barakeeyey, wuxuuna noqday mid hanti leh. Muddo kadib, wiilkii hantida lahaa aabihiis ayaa geeriyooday. Wiilkii wuxuu dhaxlay hantidii aabihiis, wuxuuna bilaabay inuu ku tunto hantidiina meel xun ku bixiyo. Muddo kadib lacagtii ayaa ka dhammaatay wiilkii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii saaxiibkiis ah ku fikiray inuu soo fiiriyo ninkii abaalka u galay, islamarkaana u mahadceliyo. Wuuna soo baxay, wuxuuna soo raadiyey saaxiibkiis, balse markuu u yimid ayuu wuxuu ku arkay xaalad aan wanaagsaneyn. Wuxuuna arkay ninkii saaxiibkiis ah oo tumanayo, naaga badanna oo ku dhex jiro, balse meeshiisii ayuu ka soo laabtay, wuuna iskaga soo tegay halkii uu joogay saaxiibkiis. Muddo kadib, ninkii hantidii ayaa ka dhammaatay, wuxuuna galay duruuf adag. Isagoo yaaban oo aan garanayn meel uu wax ka keeno, ayaa waxaa lagu yidhi, ninkii saaxiibka ahaydeen oo aad saacidi jirtay ayaa maanta wuxuu noqday nin hanti leh. U tag isagana markiisii ha ku saacidee. Wiilkii wuu soo baxay, wuxuuna soo raadiyey saaxiibkiis. Markuu ugu yimid goobtii shaqada ayaa waxaa albaabka ka celiyey waardiyihii albaabka joogay. Markaas ayuu ku yidhi, niihow, waxaan rabaa ninka kambanigan iska leh, waa nin walaalkay oo saaxiibkayga ah. Waardiyihii ayaa u tagay wiilkii, ayuu ku yidhi, wiil ayaa bannaanka kuu taagan. Wuxuuna ku yidhi, soo daa. Waa uu soo galay. Markuu xafiiska soo galay, wuxuu sugayay in la soo dhaweeyo oo loo istaago, balse wax dareen ah looma muujin, oo shaqadii ayaa layska sii watay. Meeshii ayuu fadhiistay. Markuu muddo fadhiyey ayuu ku yidhi, saaxiibow, maanta waan kuu soo baahday, waana kuu baahanahay. Waxaan kaa rabaa inaad i saacido oo garabkayga istaagto. Wiilkii ayaa ku yidhi oo saaxiibkiis ahaa, niyow, waxba kuuma qaban karo, waxaan arrintan ka qaban karana ma jirto. Waa uu yaabay wiilkii. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, niihow, soo ma ogid inaan abaal kuu galay oo hadda ka hor kusoo gacan qabtay? Markaas ayuu bilaabay in uu abaal sheeganayo, balse wax jawaab ah lama siin, oo waxaa lagu yidhi, waxba kuma qaban karo. Wuuna isaga soo tegay wiilkii. Isagoo meel socda ayuu wuxuu ku fikiray inuu isdilo, naftana isdhaafsiiyo. Markaas ayuu xirig soo qaatay, wuxuuna ku xirtay geed. Isagoo isdili raba ayaa waxaa u yimid laba nin oo wada socda iyo haweeney. Markaas ayay ku yidhaahdeen, niihow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi, waan duruufaysanahay, nolosha ayaan igu adkaatay, waxaana ifka ka qabay hal saaxiib oo aan wada noolaan jirnay. Waxaan aaminsanaa inuu maanta i garab qabanayo, garabkaygana istaagayo, balse ma aanan ka helin garabkii aan ka sugayay. Waana sababta darteed aan isku dili rabo, naftana i nacsiisay. Nimankii iyo haweeneydii ayaa ku yidhaahdeen, niihow, bal ka waran haddii aad dhibaataysan tahay, waxaad dareemaynaa ruux aqoon leh inaad tahay. Ka waran haddii aan wada shaqaysano oo aad noo shaqayso, hanti fara badan ayaan haysanaa. Haddii aad noogu shaqayso, maxaa ka qabtaa? Oo faa'iidada ka soo baxdana ka qaadato 30%. Wuxuu ku yidhi, aad ayaan ugu faraxsanahay, diyaar ayaan u ahay. Sidii ayaa lacagtii loogu dhiibay. Mashruuc ayuu galay, ganacsi ayuu bilaabay, wax soo saar fara badan ayuu sameeyey muddo kooban. Wuxuuna soo saaray lacag aad u fara badan. Isagana wuxuu noqday nin lacag leh, maal leh, magacna leh. Muddo kadib, haweeneydii shaqada u dhiibatay ayaa waxay u keentay gabar ay dhashay, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaad gabadhan ii shaqaaleysiiso
sidii ayuu gabadhii ku shaqaaleysiiyey. Muddo markii gabadhii ay shaqaynaysay ayay gabadhii isfahmeen, waxayna wada go'aansadeen inay gabadhii isguursadaan. Kadib wiilkii wuxuu ka codsaday haweeneydii in gabadhan loo guuriyo oo lagu daro. Haweeneydii ayaa ku waafaqday, waxayna diyaarisay xaflad aad u weyn. Wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi dadka deegaankan degan oo dhan waa inay kasoo qayb galaan xafladeydan, ilaa maahine saaxiibkayga ninkaas ma doonayo inuu kasoo qayb galo xafladeyda. Sidii ayaa xafladii loo diyaariyey. Markii la gaaray xafladii ayaa ninkii saaxiibkiis wuxuu ku dhex arkay isagoo dhex fadhiya howlkii xafladda. Aad ayuu u carooday. Markaas ayuu qabsaday makarafoonka wuxuuna ku yidhi, niyahow maxaa ku keenay xafladeyda? Soo ma ogid inaad i xumaysay oo meel iiga tagtay? Maxaa u timid halkan? Noloshaydii ayaa shalay wax ka qaban weysay. Waxaan ku sigtay inaan isdilo, balse Allah ayaa i badbaadiyey oo dad ii soo diray. Markaan nolol fiican aan helay, noloshaydina wax badan aan ka bedelay, miyaad doonaysaa haddana inaad noloshaydii baabi'iso? Niyahow maxaa iga rabtaa? Ma iska kiidaysid? Markaas ayuu ninkii saaxiibkiis ahaa ku yidhi, niyahow ma ii ogolaan kartaa makarafoonka? Makarafoonkii ayaa sidaas loogu dhiibay. Wuxuuna ku yidhi, waa runtaa, abaal ayaad ii gashay, noloshaydina waa kasoo qayb qaadatay, waana ii timid adigoo daruufaysan, balse maalintaas kuma aanan jawaabin. Sababtoo ah waxay tahay maalin ayaan kusoo raadiyey, waxaana ku imid adigoo ku dhex jira xaalad aan wanaagsanayn. Kuma aanan salaamin, waana kaa soo laabtay. Markii xoolihii kaa soo dhammaadeen ayaad ii timid adigoo doonaysa inaad ku noqoto noloshii hore. Waxaan ku fikiray haddii aan sidaan kugu caawiyo inaad waxba qabsanayn. Waxaan kuu sheegayaa labadii nin ay ku timid iyo islaantii la socotay aniga ayaa kuu soo diray. Lacagta aad maanta ku shaqaysanaysana aniga ayaa iska leh. Haweeneyda lacagta kuu dhiibatay waa hooyaday. Gabadha aad doonaysa inaad maanta guursatana waa walaashay. Aniga ayaa ku amray inaad lacagtan ku shaqayso, faa'iidada kasoo baxdana 30% inaad qaadato si noloshaada aad wax uga dabarto. Maalintaas waan awooday inaan lacag ku siiyo, balse noloshaad maanta ku nooshaa kuma noolaalihiin. Hantida aad leedahay iyo magacan quruxda badana ma lahaalihiin. Qisadan ayaa waxaan ka faa'iideynaa haddii aad doonayso inaad qof noloshiisa wax ka bedesho, fadlan ha isku dayin inaad wax siiso meelna aad ku hayso. Waxaa bartaa siduu ku shaqaysan lahaa, noloshiisiina ku dabari lahaa, meelna iskaga soo saari lahaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay oo subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalka dambe aan soo dhigi doono. Mahadsanid.